كوداشين بدجليه مركلة دوخة عيار برارق وحي دنبو انتا ديفتي كوداف قلبي غندو مايو مركلي بالداي دا يروح كودايا نلوش قيبتا دا دون دونيدان كوغو وحبدا ايا مدرنا هاتبي استيت سي وايه استبقى بواد اللونتي لو داما غيبنا إلو داما غيبنا ريلاندان أردت كنصيب بعد ديرتين ريلاندان وليبا كاستان انت قلبي كبوكتما شيري انت قلبي غودة فيو يا هاي قلبي سافي يا شيري معاني لا ورت ايكونيك ليجندري وحاي لي جوغو نين يعني اول تايم سومالي موزيك مانتا شخصي لا بربرني انجلي فنان كليا انا ناقونين ان مان سومالي كلا سرسارو قبيل قبيل انا اقونين مانتا ان سوماليا مغا غوت اي سوماليت ان حتى شخصنا لو نعين شخصي كلا لو سو دويسنا لو جعلان كليا سوماليدا اي ودا سميهين نين كان او مالما هدا مكو سغنا دلك يوكي saad arkayseen kasoo muuqanay isagoo waliba yahay qaban qaabistay show ah 28 bisha October ee waliba hadda inooga dhiman tahay anaga xageen hadda Afrika muqaal xilligan duubayo kulli ka dhimanta 4 bari ayaa macnaheena ninkaan uu qaban qaabistay show ga hadda ninkaan uu qabsaday ee waliba macna ilaa uu doonayay in macnaa show gan uu soo bandhigo 28 bishan ee waliba dadka ee ree London madam horey aysan u dhicin fanaankan ee horey intu ugu yimaaday oo waqti la qaadanin waxaan horta leeyahay fanaanka waxaad ku heshay janis privilege baa idin tahay fanaanka inaad xishmeysaan ayaa idin wanaagsan leh fanaanka horta kulli waa fanaan Soomaaliyeed shakhsi ma ahan maanta aan kala qabqaadin aan leeyna waa fanaan rebel aan leeyna ma hadaw markii waxaan arkaynay markii yaani uu soo bandhigay fanaanka dhimaan ila inuu show qabsanaayo ولي وصوبا نجاي إنه كبسنا أي شو أه لما تاني شن تبيشان أنا كبسنا أي ومدة ريلاندن إسقى وقت جيسا قريب كسينا أي وولي هاي ورهبين كاس يو يعني حاوي كلي سوماني موزي أي إنه بلنا إنه يعني نكاني وبلن قاضي لكن ما حد عاي مركب وحد عاي ريرك يورتو عن أملاه يو إنه يهين معناها غير حفالتن اسكت هذه مرة وينا معناها وين قبل وسكر القادم ده كير غير حفالتن قلبي كبوكي وعارك عند ليري ليري له وولي بقبيل يو حيال ما أنت قربها على كجيل وما أنت ده كير حتى ما أنت ده شخصي وأفكي سينه حتى صامر يعيط هاي وح ما أنت لليا هو إن حتى حتى كتا يبقى مش ما أنت ودم ودم ما أنت إيه جوجان أيام عصابة نجين مقالة دورة وإليين نمعان هلا قبيها مشوقان ما قبصن دور وكلت جدا نمعان هلا على ما يا مشوقان إنه قبيها ما قبصن أو واي مركي لو يتوحدا واي نمعان هلا واتي سوماليا يو يعني يتوب مركي سعين يعني يتوبيا أي تاجر ريس سومالان يعني سومالان أي تاجر نكر ويتوبيا يجو ولي ولا أحمر يا حبشي أي يعني إنه يروح يجو أنت حين تدي يجرو أي والله هين يحطها حمر بلاجين يجو سوق على هذه هسه يعني أنت صدقن كفر جرينسو waxaan ogeyn markii macaan ilaahay inuu kamid dadka jawaab degdeg ah bixinay oo wali wuu lahaa Soomaali aniga ah waa ku faana sinjigeyga yaani intoo dhan muuso banigay hadaw markaa uqdad ayaa markii horeba si hayeen ayaa hadana waxay si qaadeen in uqdad ka turjumeeyso ay leeyeen fanaankan meel walba maad ku gumaan karno waa inaan ku gumaanaa hadaw markii waxaan arkay najmanashaad oo soo dhaweey najmanashaad sabta loo keenay maxay hadaw markaa najmanashaad ilaahay kama isan hadlin macaan ilaahay kama soo hadlin laakiin fariin yar waxaan arkay qosaysay ninkan macna laa waliba isaga laftigiisa maadaama uu iskaaga jiro London dabaashadkiisa uu sugaayay kaliya 28 xilligeed inta la gaarayo haduu cumri ilaa intan uu gaarsi u leeyahay habeenkaas iyo waa inuu Somali music helanan aan arkay xitaa siyaasiin iyo waliba Somali badan oo shakhsiyaadka ku nool yaani waxa weeye helan inay xitaa aad u jeclaanayeen imaatinku imaaday fanaanka weyn macna laa fanaanka maanta xitaa cid Soomaaliyeed ay xitaa aysan dhicin maanta inay la kulanto mise xitaa waqti la qaadato wanaagiisa si ay u ogaato kaliya ee macnaha raalnaa waxa weeyaan janisa inay maanta la kulmaan la fadhiistaan la shaaxayaan ee waliba xitaa ay ka soo qaadaan shakhsi ah
maanta aan dhihi karno inay leeyihiin waxaweye waxaan helnay shaqsiga maanta keliya inoo dhinnaa in maanta aan la kulanno. Horta kolley fanaanka waxaan arkaya shaksiyaadkan hadda aan soo sheegay inay ku mucaaradeen ay maanta dhaheen showgan lama qabanayo. Imaatinka marka Najma Nashaad ayaan ka hadlayay, imaatinka Najma Nashaad kolley dad qaar waxay leeyihiin wuxuu ka dhignaa in lagu dhabarjibiyo waxaweye showga Nimcaan Hilaac. Haddaba marka waxaan arkaya Nimcaan Hilaac iyo kolley Najma Nashaad waa wada kulmeen, inkastoo laakiin uusan ku jirin dadka kusoo dhaweeyey waddanka ma aqaano kolley inay wax laga yaabaa kala meel ay kala joogaan, laga yaaba kala magaalo ay joogaan, laga yaaba inay ayada magaalo kala joogto, sidoo kale isagana magaalo kale u joogo, sidaas darteedna ugu suurtagal weysay inuu soo dhaweeyo. Adiga kolley waa un cudurdaar un baa kolley jiraan walaya, ma jirin cunto intaas sii dhaafsan, laakiin dad baa weli waxay ka shaqaynayaan oo ay doonayaan inay baajiyaan oo ay weeraraan fanaanka iyagoo weerar halis ah ku qaadayo oo leh showgan la qaban maayo, yani showgan dhici maayo ilaa iyo showga ay gabadhan u timid loo qabto loo qabanqaabay, maadaama iyada ay loo iclaamiyey showgeeda inuu yahay 1 November ee bisha 11-aad ee sanadkan gudihiisa, hadduu ilaahay naftu ugaarsi ay qabsan doonto maadaama loo iclaamiyey. Waxay dhaheen dadkan maanta kasoo horjooda la hardamaya fanaanka ee weliba liidka ku ah waxay dhaheen la qaban maayo showgan, showgan dhici maayo, yani ay kala jeedaan ay leeyihiin showga fanaanka intuu qabsan lahaa inuu baaqdo waxay yacni maanta cagayixin mala. Waxaan arkaa odayaal oo weliba qabiil kusoo hosgabanaya oo leh yani waxa weye fanaanka showgiisa hadduu qabsado waxaan magaalada la joognay yani beenbeheed camal, oo ay kala jeedaan ay leeyihiin fanaankan showga uu qabsan doono oo weliba hadda uu rajaynaya inuu qabsado mid dhici karo ma ahan, sababtoo anaga 4 sano joognay sharciga ayaa la tiigsanaynaa ama aynay leeyihiin, bal haddaba sharciga ay la tiigsanayaan xagguusi joogaa maxayna tahay sharciga la tiigsanayaan. ila waxaan ognahay fanaankii inuu qabsanayo show ummadda Soomaaliyeed inta qabsatoulmid yahun yani kolley waxaa loogu diido in isaga show intuu qabsado oo weliba loo leeyahay macnaha waxaa qabsanaysa Najma Nashaad. Kolley aanu waan garanin sharciga isaga lala tiigsanayo ee Najma Nashaadna qaban waayey ee weliba maanta Nimcaan Hilaac aan ognahay qof qalbi xaaran inuu yahay maanta waxa weye aan dhihi karno waa loo diidan yahay waa maxay sorry yani kalama jeeda aniga inaan la yahay Najma Nashaad qalbi xun ee waxaan kala jeeda waxay tahay Nimcaan Hilaac fanaaniinta Soomaaliyeed all time markii la dhaho waa shaqsiga keliya maanta Soomaalidu ay ku faanto ee weliba ay dhahdo war ninkan waa nin yani waxa weye bahal ah Soomaalidu maanta shaqsiga keliya maanta la dhihi karo xitaa qalbigooda ugu hantay horta waa isaga. Halkaa markaa kaga soo tago Nimcaan Hilaac horta kolley waxaan leeyahay reer Soomaaliland ee weliba dadka maanta aad ku xuminaayo ee isaga maanta kasoo horjoodo ee waa cad hilib oo inaga halawday ee cunuga yarka ah yani waxa weye durufka ah waxba ma qabsan doono ababa waxyaalahaas wada marinaysaan waxaa idin kaga wanaagsanaan lahayd inaad fanaanka soo garab istaagtaan Soomaalinimo uu idin ka badnaato inaan u kala qadqaadin bahasha inaad joogtaan camal Soomaalilaantii yareed oo muus u lahaa liinta la cabsinaya walaal la ciddi wax sheegta ma aha meesha. Meeshu waxaan jooga walaalkiiyow waddan sharci ka jiro dhaqan leh oo weli maanta ayaa la dhihi karo qofka shaqsiyadiisa haddii xitaa lagu xadgudbo in xitaa asaga uu sharci qof la tiigsan karo inay tahay. Haddaba markii Nimcaan Hilaac waxaan arkayay kuwan hadda hanjabayo inay heer xitaa ay gaareen gacanqaad inay xitaa ay leeyihiin war annaga yacni xiniyaheena waxa weeye xiniya yacni waxa weye rageed inuguma yaal camal inay leeyihiin haddii maanta Nimcaan Hilaac uu show meesha ku qabsado. War walaalkiiyow waxaa joogtaa waddan qurba ah, waxaa joogtaa waddan intaad waddanka ay kusoo tagtay nabadgelyo iyo ammaan darro ayaa waxaa timid waddan maanta aad ammaan usoo dooratay, usoo dooratay magangelyo, usoo dooratay yacni xitaa in freedom of speech waddankaaga aad ku haysanin waddanka usoo dooratay ayaad joogtaa. Haddana weli waxaa la taagan tahay yacni yeeli mayno dooni mayno camal la taagan tahay iyada koor shiiqii reer koonfur galbeed uu ka shaqayn jiray camal u dhahay ninba hadda koor yacni intuu yacni gaalooway ayuu dhintaan yiri camal markaasaa sheekha ka sheekeena wuxuu dhahay markay nafta kasii bixisay ayaa macnaha waxaa ku weyneydaan le wadaniyad wax loo yaqaano. Markaasaa wuxuu dhihi jiraa la yidhi wadani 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 waa wadani waa ku celin jiraa lacmal. Markaasaa waxaa dhacday markay nafta kasii bixisay wuxuu dhahay wadankeeya wadankeeya usi olay kulaha u dhint kulaha yani ugala jeeda waxba wadanka wadanka isagoo leh yani ee nafta yani waxa weye suldhay laga sii camal oo dadkiin ay kortaageen ay leeyihin war wadankee wadankee maana shahaada qabso ilee camal shahaada yacni intuu qabsan lahaa wuxuu leeyahay waddankii waddankii camal isagoo leh ayaa naas laga siiyey. Waxaan kala jeeda waa maxay Soomaalinimada in lagu weynaato waxaa ka horeyso bal annaga marka hore inaan horta isku qaalbaxaaranaano aan noqono dad iyaga is jecel kadibna dunida aan usoo bandhigno
إن معناها أنا جعل كأنه موجينايو إن دحرين خلاف وسكجرين ما أنا ضد جعلين أنا هاي وولي ودت كفانا هاي سومالي لماذا وحكسي حجروا الوفانو إن يسجريات إن سومالي له كل يورتو حلا يعني لأن يعني سير الكا على قل دايو وولي وما أنت له أنا جا ما أنت هدي أنا هاي ريس سومالي لان ويل كان يعني ما أنت ما قبصن دون الشغلة ورمي شهر جيسة باها برعام باها يعني مالي عاد يعني يرينيدو دي سين حتى يعني عمالك نوسك لك القاضي يعني جيسة وموسى وسليا يعني وحوي هندراب بات كويس تام موسى هندراب ودتك وده ميركو صوت حرتي ما هذا ريال ماشل ماشل وده النقل الحير له يعني لقى قدم مو دستور ما لورع اللي لقى جل له ما لقى صباح على الباب لقى جل ما لقى صباح ما لقى جل له كل يوم على يعني شو من معه ودعي دورا شو نجم شغالين ودعي دورا لكن كليا وقتي أيام أنا أسامحين لوضع إني حال وقتي كود ركتان ما دام شو قلني معه وكوري إعلام سكيسة كنا وقدم به لكن حالا يعني هنجبات ده كله يمر بكوها بوضع ماشي ما هني ده اللي يرو ماشي أتكوت التين يعني حاول يحبلي إذا قارن أتكوت التين يعني العجل يسكوك يقدر تري وهذا لا ولا يا ماشى ما هميل أتكوت قيل إنسان أولي وقوم يروح يحور السنة وأودن دن ما أنت يعني قال لي مسلم وكله لي هاي ترتيبه كلك مجوجا هدي هدي ده أنا كله أنا قاعد شرعي لدينتك سلام وقال لي ترى كوزو هميل أسي عادي وقال هميل أروح أسي